بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال فرين تاني وفرين أصعطاء دوينها الصومالية تقال هاي جيبان كواي نفطي ديبان كو قيران طي تدكي جيبان كو ألابي ميل انشو هو معاقعنا هدي آينا عمدي اندها كقرسانين وحي نغسوه قلاوا وحير وين يرع شوروية لكن وحينا ييلو ايا آد يادو بلارن او أبادن قادكو حو خطركو يوقفك النفطيسة عرورتيسة يا قويسكيسة هذين نقطة أدون كذا يا أخرد هذا لبذا قاتك أما جاتك دبعت هذا وكل هاي برشدة سوماليات لقناهن لقالاهن يو برشة همبا مثل سو كوي كرما قاتك وحاولنا يلا وحنا كسر وقسم كرمنا ما بفهم وحنا يلا وحنا كسر وقسم كرمنا كرنا وحنا يلا وحنا كسر وقسم كرمنا ما وحنا رنا قرمة بين وباهن كيتك قاتك أيون إله قرمة كوي دي سنة ونقدباتي بسم الله الحمد لله رب العالمين ولا يا إلهي سبحانه وتعالى وحوليه وتعاون على البر والتقوى ولا تعاون على الإثم والعدوان إسوك الميستة وناقة هداتهين مسلمين وحنا إسوك الميستة إنا إسكرهبتان مركا وحان كعصن نادتك الصوماليين إنا إسكوك الميستان سي إسكعلين لهايين وغقبال لهايين مجتمع لباتض وكوها يباهلك قاعد كود أكتين حال إسوك الميستة وباهلك أسي لمال لوك إلها oo lagu lagu gurman laha shacabka looga difaaci laha walaalayaal aanu ka soo qayb galno mudaharaad dhici doono 15ka bisha 2aad 2002 oo ka dhici doono Downing Street number 10 Westminster mudaharaadkani oo looga hadli doono dhibaatada qaadka uu leeyahay ayaa looga soo horjeesan doona mujtamaa oo dhan ayaa la rabaa walaal in looga ay ku midoobaan oo codkeena aynu ku muujino waayo hadii aanu qeyrka ku midowno ilaahay raali ahaanshiisa ayaanu helayna amarka rabbina waxa uu ahaa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu dadaw hakala daadanina ee qeyrka isku kaalmaysto walaal qaadka waxa uu baabiyay rageeni ayuu dhibaato weyn gaarsiyay dumarkii caruurta ayuu saameeyay ee adiga noqo mid ka mid ah dadka diidan salaamu alaykum walaalayaal wad ogtihiin programkan la dagaalanka qaadka inta uu soo socday 7 sano baan juhdi iyo dhafar iyo kalhaad iyo qeylo iyo waaray iyo talaay in ku haynay wax badan baa la sugeeyay in barnaamijkan laga mir dhaliyo 15ka bisha February waa maalin Arbaca 2011 ka iskuulaadku way xiran yihiin waxaanu diyaarinay mudaharaadkii ugu ballaarnaa oo laga doonayo Soomaalidu inay isugu timaado dad Kenyati iyo Soomaali isugu jira ayaa waxay ku doodayaan qaadku waa dhaqankayaga Soomaali hadaanahay loo daayo anaguna waxaan ku doodeynay dib u nagu haya hadaad aaminsantiin fikirkaas inuu dib nagu hayo oo reerahaanu dumiyay maalinkaasi waa maalinka aan hiilkiina u baahanahay inaad soo garab istaagtaan goobta mudaharaadkaas ka dhacayo waa Downing Street number 10 ka hortiisa insha Allah TV-yadeena iyo culimada iyo masaajidyadu waa iimaanayaan iyaguna farriin khaas ah waxaan u dirayaa dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad ogtihiin laf dhabarta bulshada idinka ah dibka ku hayay bulshada waad ogtihiin maalinkaas caruurta la soo kaxeeyo halkaas la isugu yimaado security iyo wax walba waa diyaar insha Allah waxba naga xumaan mayaan talaa ay Soomaaliyeen leeyahay kale aan isugu tagnay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh